بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا وحن مهد بالله عن أسو جيدين يا سيدا وقت غالي آد أسو خورتين وآد بلانتين أدلين نوغو تماعدين وحن كلو مهد بالله عن أسو جيدين يا سلطان مدى ووغوه الرئيو سلطان عبد القاسم شروع سلطان كبيش ددوبلة يسيدو كلي سلطان كبيش رير ددوب يعمل على حنهاي سلطان أحمد عبدي كبال علمي كباب وأصبحنا عاو ماشا مرتنو وقاه أقوي هنينتا دكتور عبد عثمان علي عثمان دلن يرضى ويلشا قبضها صحافة ماذا حبنان لما أنتين ودكيما هاد علينينا سيدا بلانتين هدوسو أجيبتين وقاد نوغو تماعدين كولان كان عاو كولان كان نغا وحو دارين يحاي وشروينها بيشا دودوبلي نوروي كنول يوسو دوين تا سلطان كا ولالها رير دودوب سلطان أحمد علمي كبال يسيدو كالي وحان محد سيدو كالي وحان ماشان تهنيت يا حمبلي أنا قدرينا حيرات دي لقاق هذا شركة دي بركات جروب أوف كمبينيس شركة دي هي سكوت تجي البركات يو قدميه قد شركة دي البركات أحمد علي جمعة شي أحمد علي جمعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ولا ليال وما هتسنتين دمانتين انت كسو قيب قشي حفلة دن نقايا الشي كسو قيب قليد دي ده وقتي قاعد نهر تين نوكو هذلا يا مجا عقود قابن قابضة مركو روحان لله وكم هتسنتي ولا ليا الكسوق بكل كينا يا إما شدينا مدة كلا روحان وما هذا علينا يا دمان اللي يرضى أضياشة سلادين تا هوان كا كالين تا كسوقاتين أباب الكشركا يا إنه صورة جلو أنت زوجتي كلوا إن سلامي يا حفلتنا وحاء سوق مقابي بيش محمد هلاب يدود ووطن الشين هي سوق مقابي هي قال مالكتي قرتي إني مالكتي حفلت وردقن هرت وردقن سياسة معها سياسة مكهلين أدور لغن كيلنا ماركتي داد كيلنا يدغن كيلنا ماركتي تردي دالوسو أبابي ملكا سلاسي كساب سنتهي كل جينا كسوقيب كالغانتو وإن سلامي سلام كبعدي وحان كالو سلامي روهم بليني حمدور على الجمعالي شركة دي هدمود وماركت حيرات دي لغاقاضي إلهي مهديس أنا ولي كهذن أيان وهم بليين إن هم بليان لأن هم بلي. أنتم أنتي وأنا سلام يا مسؤولين تا نودو ندا على الردة بروح لبدن اللي يردا ما مويك مش جوعان. دم أنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفل بحكو سلام يا ناس كيسي ماشوا بحكو فديو دم أنتي مركلاني سلام يا. Waxa ku faraxsanahay kulanka maanta iskuugu nimaadnay oo ugu horeey in la soo dhaweeyo adeeradeeda cusub aan wali arkin aad ugu faraxsanahay iyo dhamaan adeeradeena oo cusub dhamaantood waa isku soo biirnay oo iselnay dhamaantood oo ku faraxsanahay sidoo kale waxa ku faraxsanahay shirkadii hore ee barakaad oo xayiraad laga qaaday 20 sano kadib iyadana aad ugu faraxsanahay maanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكلام كله إيران مايو وأيدت بدن بحضلي سمردنا مرك ميلس كم أدين تبغى هذا كوي بديان هذا الكل في عيني لصوك كوبه وحبنا نوقعي كل كورحن آدي آدوب فرح سنهاي سلطان أحمد علم الرابلة فراء وأن أدير واحد ويوجد بيسي وحيوجد أضن يمكن ده أحوال ما قريت ده أنا تيدوي موقتها مرجع صدق هي أفرت سنة صدق أفرى أفرت سنة وتد بيجودن بزحمة وده طبعا ده أدو يرد قرنسين
marka horta taasi waa aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wax aniga ii gaara farxad aad ii gaara weyaan ilaahay caafimaad axmedow ina kulansiiyey beesha suldaan baad u tahay, lakiin anu adeer baan ku axmedkii yaraaban baan weli arkayaa, moogtahay suldaannimada adana dadkii idin taageera kuigu horeyban ku jiraa. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo, marka aad baan ku soo dhoweyneynaa, lakiin waxaan doonayna aad tilmaamo suldaan cabdiqawi hawsha u galay ee ku saabsanayd in duduble koonfur iyo reer dudubka xaggan somalilaand laysku soo dhoweeyo ninka aad uga shaqeeyey. Horta waa suldaan cabdiqawi, halkanaan wada joognaa Oslo. Markii aan hoos u sheekaysanayna, wuxuu ka bilaabay jihaadkiisa walaalaynta ah, dhulkiibuu bartay, dhulka ay ku nool yihiin reer dudubku ee xagga somalilaand uu ka soo shaqeeyey. Xabaashii dudub cismaan odagaan ka soo tafiranay ah uu arkay, wuu soo arkay isagoo waxaasoo dhan og. Dagaaladii markii dhacayeen xabaashida markii dagaalka lagula jiray wuu ii waramay, isagoo soo dhaawacay horta dadkii saasuu usoo bartay. Markuu dibadaha yimideena, fikirkana ku soo dhacay dadkan inay wax isku yihiin. Maantana Soomaali maalin looga baahan yahay gaashaanbuur, maalin looga baahan ma jirto. Wan maanta ahay in gaashaanbuur la samaysto oo ummadda Soomaaliyeed beelu isku soo dhowaadaan, maanta maalin looga baahan yahay ma jirto. Marka hawshaa Suldaan Axmedna wuu la tegey Boorama, labadaa suldaan hawshaasay si fiican muddo u soo wadeen. Taasina waxay dhalisay in dudublihii koonfurta iyo reer dudubka xaggan waqooyigu ay maanta isbartaan. Intaan isbarinna hal isbarto nagu khasaari maysaan anagu haddaan nahay reer dudubka xaggan waqooyiga. Waxaan nahay malaha laba magacoo aad aad u garanaysaan baan idiin sheegayaa, intiina dee aanan aqoon u lahayn reer dudubka xaggan Somalilandka. Mid waa Daahir Riyaale oo madaxweyne ahaa Somalilan, ninkaasi waa reer dudub. Intiina heesaha iyo fanka iyo arrimaha jecelna Cabdinuur Alaale Soomaaliyan garanayn ma jiro, kaasina waa reer dudub. Marka intiina aan dudubka garanayn xaggan, labadaa haddaa garanaysaan soo dhowaada. Anu hadalkaygii intaasaan kaga baxayaa. Waxaan soo dhowow halka waxaa jooga intaanan Cabdiqawi waa isbaran anugu, lakiin laba habloodoo dudubla ah oo waxaa jira halkan horteeda fadhiya. Midna Sax Bandar baanu ahaa oo Cabdiqawi baa dhalay, midna macalin baanu ahaa oo halkaasay isa horjeedaa, magac qurux badan oo ay leedahay. Marka anugu yani waxoogaa dudubka waa dudubla harubaan waxoogaa u bilaabay inaan barto, moogtahay ninna alla ilahay berigii laysdiibayay baan tolka u ahaa, oo waa nin dheer oo maxamed waale meeshuu joogaa isaguna taaj wuxuu ku shaqeeyaa aduu ma yaro maarata xaggeega aniga barashadu. Waxaan u malaynayaa Suldaan Cabdiqawi dee soo dhoweynta Suldaan Axmed Cilmi Rooble, waxaan u malaynayaa adigaa maanta hogaanka u haya. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican soo dhoweyn doonto. Anagu tayadka shacab baan iska nahay, lakiin suldaanka iyo jimcaalayaasha lacagtala iyo arrimahaas ayaa xilkaan saarayna anagu in suldaanka si fiican loo soo dhoweeyo. Marka sidaa iyo saas iyo maarata waxaan kaga tegayaa barasho wanaagsan. Aan rabay inaysan ka tegin, marka si ay dadka xafladda isuciyo nooga dhammaanin, waxaan dib u dhiganay labada khudbadood ee noogu muhiimsan kulankan maanta ah oo ay noo kala jeedin doonaan labada suldaan ee beelaha walaalaha ay wada dhashay, Dudub Cismaan iyo Dudubla ama Maxamuud Hiraab, Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac iyo Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, suldaanka beesha Dudub. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan rabaa inaan si fiican iila soo dhoweysaan Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac, ha loo istaago si fiican loo soo dhaweeyo. Khudbadiisa kabacdi waxaan rabnaa suldaanka inuu sidoo kale meeshan ugula soo dhaweeyo isaguna suldaanka markuu khudbada u dhammaatay kabacdi. Soo dhawo suldaan. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وليال وسلامته دمان سيدة أدماش كفردين ترجك السبل هذا قفوة بماشة ذي كسلامته سلام كدب waxaan rabaa inaan ka sheekeyo xogaa yar oo sheeka ah oo labadan beelood oo walaalaha ka dhaxeysa walaalayaal hadaan xogaa idin soo bilaabo inta lagama gaari karo laakiin xogaa yar oo bilaaw ah anigu yar yaraantaydii waxaan maqli jiray oo aabahay iyo ay iga sheekeyn jireen in dadka annaga oo jiro meesha la yiraahdo Galbeed waxaan ahaa anigu ciidamadii militariga oo dagaalkii faarada meel la yiraahdo Harawo iyo Harmukaale ayaan ku dhaawacay. Dadkii lagama ciidamadu markii xoogaa jabeen meeshaas dhaawac ayuu wuxuu ahaa dhaawac oo as lafuna ijebin seedna igu'in adugu sagaal maalmood aan soo lugeynin biyo kulula iyo Harawo inta ka dhaxaysa dadkiiyo biyo kulula Harawo iyo Harmukaale waa meesha tareenka oo maro Jabuuti oo Harawo waxaan soo galnay nin kale ila socday oo asna dhex ka helay oo dhaawac ah oo hooyaa oo ayra oo salad dheeraa la yiraahdaa adigu soo soconnaba meeshaas si aan soo marnama wax laga sheekeyn kara maaha dhibaatada aan halkaas kala kulannay waxaan soo gaarnay meel yara biyo kuule biyo qaboobe iyo waxyaale isu dhudhow waxaan ka soo galnay nimankan oo nimankan haddeer aan walaalahanahan ka soo galnay waana warsadeen anugu waxaan ila adugu yaata anugu nin ayraho ayrahanahay kii anna waxaan ahay nin dudubla ah war waa dadkii naga lumay dadkiin dudubla ah war waa labadiinnano war waa ninkaan xagga ku tagayn odayaasha baa la tagay 10 ashaana la baaneen mujeed dafeerka waana la kala hormaray marka waan raystay jigjigaan imid anigoo raystay iyo adigu ciidamadaydii aan imid kabacdii waxaan waayey janis aan dadkii ku raajo aan soo arkay ee sida fiican awalna aan maqli jirin ayaan maaragtay janis halkaanaan markaan imid ayaan ka bilaabay xafladan halkan ku qabtay Mr. Ali waa ka soo qayb galay waxaan xaflad kale ku qabtay anoo halkan jooga xamar aan ku qabtay dowlad badanaa ka soo qayb galay Allah u raxmadee xannimaana ka soo qayb galay Allah u naxariisay ninkii xaaraan ku naxay iyo ay kamid yihiin raggaa lagu wacay meeshaas jilibkan iyo jilibo kale oo samaroon labadaas xafladood halkaas markay ka dhacday waa tegay anigu waxaan tegay meesha la yiraahdo booraman tegay booraman markaan tegay waxaa aad iigu soo dhoweeyey waa laysoo dhoweeyey markii magacayga iyo hadalkaygii la maqlay oo niman aan is aragnay suldaanka ka war helay wuxuu ii aruuriyey ugu yaraan 20 nabadood arbal ninkaan dhagaysta meeshii aan ku sheekaysanay nimankii meeshii markaan ku sheekaysanay waa isfahamnay waa dad sidii dad anagu sugayeenoo naga maqan camal oo la helayay ii qaateen
suldaanka waa ila soo markaas gaarigiisa ugu qaaday waxaan u jirtaan u malaynaa meesha qabriga oo ku yaallo ilaa boqol iyo weliba hee mitir ay baram u jirtaa galbeedka halkaa xuduudka qabrigii uu soo tusay waa qabrigii dudubile waxaan rabaa marka inaan wax yar dadka u sheego dadka horta dudublaha ah dadku wax qaarkood wax ka dhib badan waa ogtiin dadku ma wada fiicna oo waxay yacni dhib kale maahana waxaa weeye xaggaan isaganimid iyo xaggeen isku magacaysanay iyo cirkaan isaganimid sacabkuna ha jiro warnin kule walaalkeeyaa tahay waa ku rabaa anna walaalkeeyaanahay waxaa dambe laga sii qodqodaxay tahay yurub oo dharaarno yurub oo meeshay isagii aada og tihiin ayaa xulufaa war xulufoo ninkuna walaalkayaa ana walaalkaya cidda kale dudulaha waxaan u sheegayaa dhulka aad ku nooshiino hawiyaha waxa dudubla la yiraa hal qof ba allah ka dhiga weligiin ma aragta arshe hawiya ma la baxa dudubla iyo durub iyo midna ma la baxo halkaasaa lagala baxaa dudub iyo dudubla markaa tii halkaasa gala saas taasay ku tusaysaa inaan halkaas aannahay midda kale oo labaad waxaan u sheegaa beesha dudubla waxaan u sheegayaa odagii idin dhalo dudublaha ahay qabrigiisa waa xaggee meel ma ku ogtihiin dadka wali qabriyadooda xataa hiraaba beelo kuyuwayal yaqaan lama arko halkaasaa laga helay halkaas waaye ninka ku duugan waay soo ma ada kasin waxaan kaloo idiin sheegaa meeshi marka ay sidaas noqotay oo nimankii xamaran waxaan ka waday 7-20 sanadkii dambe qabrigii yaa la geeyey qabriga markaas meeshan inaad tv-ga iyo ka aragteen maaqaane yuug iyo yamaan yuug sida xajkii wax ah niman kuma fara yaraa ilaa etoobiya innaa lillaahi wainnaa ilaa etoobiyay degan yihiin aa isugu yimid waa 7 jili baanahay dhaheen 7 quracan qura maay kala degaan ase xoolaha halkaas ku qalaan quracii 8-daadaa liyo calaamsoo liir kaageena waak ilaahay mahadu ha ka gaartay in nimankii waa yaabeen dadkaas nasabnimadooda iyo sharaftooda iyo siday noo jecel yihiin iyo siday noo soo dhaweynayo calaa kulli xaal meel la yiraa hare waan kusoo aan markii nimanka ay yimaadeen irwa meeshaan jabanaan dejinayaa suldaanka harewa oo 10 waaye qofkii habeenkii magacaysa yira warigata ka ceebayne meel baarka ugu sarreeyo 4 habeenkii qofkii yahay ou bil ku hayay kaasoo inta subaxiisii iyo sadar marka uu bishii haya baabidu raacoodii iyo faraqabsigoodi inta la siiyaa layidhi macal salaama soo ma aadna kasin hadda sanadkii dhowaa sanadkii ka horreeya sanadkii dhowaa bilah sanadkii ka horreeya kale oo 2017 ahaa waxaan soo maray meesha la yidhaha Ardi sababo waxaa konsalka sare ku jira gabar duduba ah oo wasiira anigana waxaa layga xiri oo meesha aan usoo aado xabiska la geeyey gabar aan abto ahoo ninkaas urdaato axmed deeri cadaawo meesha caradii markaan marmaray waxaa la yidhi dad oo lagu qabtay $ oo tiro badan oo xataa carabo ku jirtaa gabadha la xiray gabadhii yaan u tagnay aan u tagay gabadhii waa rafatay 43 qofood oo gabadheedii ku jirtay soo deysay aye marka hadda fiiri gabadhaas waxay intaas usoo deysay gabadhaas dudublaha ayay usoo deysay marka waxaan idiin sheegaa dudublow oodii xuntaheedu halkaas aan ku xaraysnayn suldaanku waa fakiyey ilaa ardi sabab awgeed soo ma kasin xaradii waafakatay
marka ilaahay mahada ka gaartay waa shaqadeeda iyo wax lay doortay waay inaa shaqeeyo ma amaal iyo qofna inaan ka rabo waxaa weeye nimankaan marka waxaa weeye markii la joogo waxaan ka soo dhaafay nimanka toddobada ee markii ka soo degeen Hargeysa VIP yaliira maasha madaxweynayaasha lagu soo dhaweeyay wallahi halkaas u balash oo yiri hayga geeyna maasha madaxweynaha lagu soo dhaweeyay lacag lagama qaadan waxba lagama qaad maasha ayagoo fadhigaan ugu tagnay madaxweynayaasha lagu soo dhaweeyay xataa lama baarin yaani awood uu ku leeyahay Hargeysa dhexdeedan kaga sheekeynaa suldaanku soo ma kasin waayo waxa weeye aabihiisa ayaa Al-Kabaal suldaanna waa ahaa ciidamada Briiska ninka dhisay waqooyi galbeed aabihiisa waa ahaa meel kasta laga yaqaan marka waxa weeye marka kelinka shanaad dadaa noo jooga kelinka shanaad noo maqashay saas adaa tiraa anagu nin duduubaan ahay aa tiraa waa lagu soo dhaweynaa baray degan yihiin dhinaca qoraxsan oo dhan waxaan markaas waxaan sheegayaa Samaroon oo dhan Samaroon ugaaska Samaroon ugaas ku kulmaana jira saldhigiisu waxa weeye kelinka shanaad mar haddaa tiraa Samaroon anugu ahayo shacabni duduban ka ay aa tiraa ugaaska soo qaada suuleeyahay waxaa lagu haystaa kelinka shanaadan wax lagaaga dhibi karin Itoobiyaan wax lagaaga dhibi karin meeshaan haddeer uu degan yahay iskaba dhaaf soo ma kasin marka duduble waxaan u sheegayaa dadkan walaalaheen waaye annaguna walaalahoodaanahay waa xaqiiqa waaye magacaas aan la baxnana anigu waxaan rabaa ninka duduublaha intii aan soo sheegay keliya in la weydiiyo aawo duduublahaad sheegayaa beesha ku aasay duduublaha aaway aabihin aawo keliyaha ku filan horta may afkarat nimanka haddana markaas waxay anagu markaas waxaan ihaa markaan sheekaysano hoos u sheekaysano dee annaga in ka curadsan waayo odaga waxaa lagu og yahay bah yartaa oo ku agdhintaa marka adigu bah yartay xabaashaatiyan anagu laakiin curadkiyaana waana ogolyihin adduunyaduna waa isbahaysi waay horta malu fiirso marka dadka ay ku jirto qalbigooda ee adinkaa naga tegay iyo anigaa naga tegay waxaas meel la iska dhigo labada dhinacba walaalaanahay haddaad ceelbuur joogtidna waxaa tahay nin dudublah haddaad xagga magaca afka kala bedana wuxuu waa isla dudub iyo dudubkii waa isla dudubkii iyo duduntii marka taas waa taas waxaan ka codsanayaa ninkii oo u heli kara Janis hataga meesha la yiraa buur ha soo arko dadka anigu aan soo arkay ha soo arko anagu waxa weeye hebel aye salaamu calaykum waxaan soo bartay salaamu calaykum hadda dublaa waa salaama yacni dhukashada meeshan ka soo bartaba waa meeshaas waay wallaahi saasay yaqaanin soo ma kasin marka dad xalaala ee walaala ee fiican oo aan ku rabo weeye annaguna waa rabnaa suldaanka qeyr allah siiyo waxaan ku aaday sanadkii la doortay oo sii dhammaada sanad keliya isagoo dooranaan tegin waxaa marka isagiina sharaf u ah aniga sharaf waxaa ayaa inaan qabiilka kale oo walaalaha soo helay isagana waxaa sharaf u ah inuu qabiil kale markii la doortay soo helay ma la socotaa taariikhdeenu marka labadeennu halkaasaan ma aragtay marka walaalayaal halkaasa ayay arrintu ka bilaabatay halkaasayna maraysaa umadaana waa isjeceshahay waxaan kaloo rabaa inaan galo oo ka faa'iidaysto Xamandoor Cali Jimcaale dembigiisa allah dhaafo dembiga waaridkiisana allah dhaafo waa xadiga Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku faraxsannahay meeshaan ugu soo dhaweynaynaa
kulankan aan suldaanka ugu talagalnay hadii aan nahay beesha maxamuud heeraab isagana inaan hambalyadiisa awalaan rabnay inaan dhigno waa isku darnay labadii xafladood labada xafladood waa isku darnay waxaan leeyahay axmed nuur cali jimcaale warkaana waa u tagi doonaa waana u geyn doonaa waana u arki doonaa meeshaas dadka aad ka dhalatay dad la-eg ama ka badan aa ku sugaaye badarkan aad beelaha kale ku daldalaysid iyo magacaysid inta gey xaggaas waa inaad geysid dad ku rabaa jooga walaalaa jooga jiisintu waafakatay suma aada kasin meeshaas waa lagaaga baahanya waxaan kaa codsanaynaa masalan kasoo qaad boorame dadka ka shaqeeya meesha waxaa jooga hanti weynu meesha ayaa ka furan oo isaga uu leeyahay marka u horeysa horta toban nooga shaqaalaysii hal qof kuma lihiina meesha dadka aad magacaysid oo reer duduba waa noo imaan doontaa degmooyin ay leeyihiin dulujeed iyo layidhaa waa degmo aan qofna ku tarxan kulujeeda la yidhaahda nimanku marka soomaalidana waa degan yihiin itoobiyana waa degan yihiin soomaali laba gobolay ka degan yihiin itoobiyana waa degan yihiin waa niman aan yarayn waana isbarannay xamadnuur marka waxaan leenahay waxaan kaaga mahad ilaahay uga mahad celinaynaa dabankii qashinku kugu birqooleen liya cagtaadii laguu soo furay ayaan ku faraxsannahay xafladdana taasaan u dhignay waana ku hambalyeynay cadowgaagana allaha qabto cadowgaagana allaha qabto waxaan kaloo kuu sheegayaa axmed nuurow kookooyada dudublaa ka adag dudublay kookooya isma yaqaaneen wallaahi inaysa isoo qoon nimankan anago aan dudublaha kuwanna waa nalamide waa xalane nimanka uu ka dhashay ogaadaya xalane ninka askariga oo isagoo shanta xabadood ku taal calankii soo jiitay godkii kula soo dhaco yiri wallaahi inaanan ka tegay xalana layidhaa xalana cabdulle maxamed cabdulle xalana godgod aa la yidhaahda waa nin dudubla aniga mar aan joogay ciidamada aan joogay meesha ministaha hargeysa dugsiga hargeysa aan joogay caare jaran la yidhaa caare u dhintay oo meeshaas markaas haystay wuxuu ii keenay 9 nin oo dudubla dudublaha iyo dowladdu iskuma fiicno dudubla waxa weeye waa dad undisha biliinaatiya oo madax adag 9 wuxuu yidhi 9 nin 9 waxay ahayeen shiishe ride dadka oo shiishka baaragtay taangiga iyo kashaqeeya mudaaficda iyo magacaysa amar qaadan ma mana baqaayo marka wuxuu yihi lamana ruqsayn karo amarna ma qaadayaane bal lacagta iska soo doonteene yacni maaragtay maxay 9 nin aan meeshaas ku hin jiri lacagtay doontaan amar ma qaado inta jabiliinaati soo ma kasi marka lamana dayn karo dagaalyahanna waay soo ma aada kasi waxaan idin leeyahay dad walaalahaana hadda ka bacdi wixii idin dhibo qaaraan ah wixiina noo keena wixiina dhiba waa isla bixinaynaa qaaraanka wixii dhiba waa isla bixinaynaa meeshii dhibaato ka jirta waa isla magacaysanaynaa soo ma kasi horta taas ogaada meeshii dhib ka jiro abaaraa jira magacaysayaa jira haddii abaaro xaggiina ka dhacaan oon magacaysisiin waxaan u sheegayaa waxaas waxa weeye meesha joogaan meel kasta waa isla joogaan waddanka yurub ama maraykan isla joogaan waxaan u sheegaa dudublaha jooga iyo dudubka isla joogaa inay maanta laga bilaabo qaaraanku uu ka dhaxeeyo labada suldaanaana guddoomiyey sumaada kasin waxaa noo soo haray nimankan la yidhaahdo kookooyada axmed nuur cali jimcaale waxaan leenahay adigu 500 oo bahalkii bkm kaliya nasii dudublaa ku filan sooma kasi wallaahi inaana kookooya dhaafi dowladdana waxaan u sheegaynaa dudublaa xoreynaya askarta dudublaha annaga kookooyada ku filan
دودب كان قرا دودب كوا بسكا واسلم ماشي وحالي يري سياساتك هذا لكن عندنا ما قال ما لا قريري يسموكته وحان وحان كحومهاي أو كحومهاي أو كحومهاي تولد عيدا ما دي دول كنساس لو بدبري تسداس لو بدباب إيه دول كسداس لو باب إنا يو سداس أو هنتدي سوماليا لباب إنا يو نمنا وحيليهين وحيليهين ها عيدا ملوقي هاتكم ها عيدا ملوقي حالا که سبز نمان کن کوکوی دا، کلیان کدات. مرکا ایمان که الله جلیو معارض کساسو نمطف عنا، معارض نماها وحاسو، وحوي معارض حن و قش نوی. انت عزنا وحوي وحوي وحن کسر دوین یا و یکدم بین یا سلطان ک سلطان احمد ایا. يقدم بينه يا سلطان واكو قصو دوينينا وحي آل دعفي يا وحي آل مقعسيني سيك بسم الله الرحمن الرحيم مركورة هبين وناكسن وقت جيارة نيجي راقينا ترى الله الله هذا كلنين مرتيا اسكا سعد حيني هاي een marlabaad een aad baan ni salaamaya sida sharafta leh ixtiraam kala di soo dhaweeyseen een waxaan salaamaya wadayaasha saladiinta uqaasha dhalinyarada een hooyooyinka kablaheega oo maanta ay tahay 8 maarso hambalyaani leh anigu hadaan iskiinki bro وحال السلطان أحمد السلطان علمي الروب لفرع أباي وحكومة قديرة علمي كبال والسلطان عانا كان بوليسوها وقويقة آدوغوسو شقيي إن أنو وحانا هاي نين دلالين يرا سكولك دوكسة قد حكا قلي وقويقة وحانك بحي جامعة دي بولوتين كحمر إجنيري مانك صوبح انتي دنبي أودو قول انتي أيان كوفية دي عمامة دي مكاقان مرك الله بده بدي السودان كا واحد مدينا كير كين اللي حسنه هو حق قانتي حق اللي يرد العلم جي يا حق جد كوفية دي عبادي يا كسوق بريشي مكا لكن كل واحد بدينا كفى دي ستون وفي عنتاي مدة كله واحد السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدمان وفر حسنة هاي سو دوينتي نا ادي سميسن جزاك الله خير بان لي ان ارتواس هذا ولا سلطان كدمي لكن ان يرو مراعن حدو هادلكي غديرادان اسك دول قاطا حدو غابنادان اسك دول قاطا ان كل سفر بانك كوي ميداي وقتي غاري قاليغا تسيسن اد بادو غو ماسنتين ان واسدا سلطان كو شيغي سلطان كو نو يميداي سي كلغي با يميداي والله اي شيغي اوتيل هرول ليران اوغو تيغي وأنا سوّرسن وحلو حنا هاي وذي دوبان هاي وحدونا ينا تفيت هذي هلكن تجينا ينا برتو مرحبًا كولي إلا دوري لباتن وذي ين مالتي دالكا وحلو وحلو فلستوى شاد وذي يدي من سويرة وروحان كول وذي علش بين نويمي ذي بالكاره وذي أشوف أن شاد كسوق قاضي مركب والله قيلي waxaan ku isagaan horti hotelka ugu tagay waan soo kaxay waan fariis waatan martida bilis warsada si fiican buu waramay waxa la yiraahdaa anagu xagga galbeedka markaan waxa la yiraahdaa safarka warama ninka safarka yaa warama kadib sudaanka uu waramay okay waan ka gudoonay waxa markaa hadii saas tahay adu sudaan gaariga ku qaadi iska tagban kulli anaga isku hareerna kadib programkii iyo sideen ku tagi lahayn iyaan maratay aan dees qaban qaabinay saddex baabuur baan ku baxnay oo suldaan kula uu aan wadno magaalada niishegay qulunjeed 3 km bay u jirtaa boorum annaga umba degan cidna lama degan marka xuduud kula diwaabuna saaran yahay oo dhinaca shada deegaanka xagga reerkan uu badan yahay halkeena waxaan ugu sii sameeyney xaflad ballaaran iyo qado fiican baan suldaanka ku sii xoolaha loogu qalay
si fiican baan soo dhaweynay. Sidii baan ku tegnay qabrigii dudub, qabrigii dudub markaa magaalo yar baa ka keeso xariirad baa la yidhaahdaa, markaa waa 110 kilometer meelahaas jirtaa. Habeenkii baan iska sii soconay, habeenkii magaaladan xariirad baan ku hoyanay. Markaa habeenkiiba waxaan diray baabuur, baan diray 3 neef iyo dajaadkii halkaa de lagu sii fadhiisanay maalinta, oo sudaanku qabriga ku tegayay isagu markaa wax waruma hayo. Yaanu maaragtaan de ku sii diyaar garaynay, halkii baan tegnay, odayaashii deegaanka dhan baa yimiday. Sudaankii qabrigii de odaygii buu tegay, waxaan ku wakaa anagu waan sii hayne de ku soo dhow waa kale qabrigii. Sudaanku wallaahi aad u ooyay maalintii, u ooyay lilma ka timid maalintii. Halkii xoolibana loogu qalay maalintii baan iska joognay, habeenkii baan iska joognay, oo kaabaan kuri sudaan. Waxaa dee odayaasha baan u keennay, waxaan idhu qambaaleen sanadkii markaa ama sanadii ama 2 sano waxaa jirta odayga waan siyaarinaa, oo reeraha dee Gedbursiga ku tafiirta ku sii hadhay iminka iyaan nahay anagu qabrigii ilaa iminkaan siyaarino. Sanadkii ama maaratay 2 sano mar baan tegnaa. Kadib waxaan ili sudaan sanadkan tegi meyne adugu dee bal reerihii kale dib ugu noqo, inta jili baa tii anagu 7 jili baan ahay, bal adiguna bal intii xaggaa jilibadii inta yihiin, bal adiguna raadiyo bal keen intaad keeni kartay. Sidii uu sudaanku marxaba yidhi, waaye waqti heblaayo uu baxay odayaashii xaggaasu la hadlay. Odayaashii markaa way ka gudoome airportku maalintii dambe wuxuu waqtigaas imanayaan sudaanka wada socono. Markaa waxaa jira de system baa jira, marka dee reebaadiye lama hele magaalada la joogay, maadaama koonfurti dadka imanayaan qoladan xagga Soomaalilandna yidhaahda iminka anagu dowlad baan nahay. Xaggii proceskii dowladdan ka yar maray oo ah deen dadka odayaasheeda marti la imanaya inaan de lay qashqashaadin si de loola socdo maaratay nidaamkoodii. Odayaashii way yimaadeen qaybta v i b-da madaxda kasoo degto ayaan u furay, waydi kaabaan kuuli waa halkan kasoo dhawaada. Dibadda markaan usoo baxnay ee basboridan ka horriya layidhi waxba qadi socda, qoladii saasi haree eege waxay naga dhex waayeen qof qori wata iyo naga dhex waayeen inan baa ila hadla. Wuxuu yidhi sudan yaa kula socda maaniga ah de gaariga keligaa wataa baan kuuli. Waxaan ku ninkan waa xildhibaankii, ninkani waa wasiirkii reerka, ayaa staff la socday buu yidhi. Waxaan kuuli waxaa dhulka lagama yaqaadee ina mari waad ugu ciyaaraysaa buu may kuma ciyaaray waa baxno gaarigu waxba ka waaye. 7 odiyo sudaanku 8 waa baxnay hotel safari la yidhaahdo oo Hargeysa ku yaalla, ayaanka qado ugu sii sameeyey, halkii bay ka qadayeen. Kadib galabtii baan baxnay Goryacool meesha la yidhaahdo, waxay u jirtaa Boorime muxuu ahaa 12 kilometer buu jirtaa. Boorime afkeeda ilaa iyo Goryacool ayaa baabuurta nagu sugeysay, aad meelna soo dhaweyntooda waa halkaa lagu sugeeyey. Sida Boorime u soconay waxaan geeyey hotel Race inaad maqashin moogi la yidhaahdo, oo hotelada waaweyn ee imika magaalada ugu caansan. Halkaasaan maaratay dee odayaasheedii yimiday yaan geeyey tolkay. Waxay yidhaahdeen war awal bay niga khaatee niga joognay, maantana ma dudub laad keentay. Waxaan kuuli niga waa tolkiina de kusoo dhawaada ilo soo dhawaada, laakiin waxaa u socdaan maaratay siyaarada awoogood ayay u socdaan. Markaan soo noqono daahinoo ahaato soo dhaweyntiina iyo de wixii aada maaratay aada usumisiin ixtiraam iyo diqado. 3 habeen baan kuuli iska nasta, kadib hawshii baan sii kolay sidee baan ku tegnay siyaarada. Marka waqtigii siyaarada la gaadho Itoobiya, Jabuuti, meel kasta laga yimaada ilaa 200 oo ayaa yimaada. Qof kasta muxuu keenaa isagoo 2 yaro neefo wata ayuu yimaad, ama duyada xoolaha meeshaa lagu qaro maalinta waxaad moodaysaa ku dambaabi maayo carafaad moodaysaa. Sudaanku wuu yaabay, wuxuu yihi walma sidan baha. Markaasan kor haddaba waxaa jira dhaqan baan lahay weliba naga xagga dhaqanka aad baan maaratay ugu adagnahay, marka la yidhi xagga galbeedka oo cilif baan xignaa, oo had iyo jeer dadka cilifka xiga way ka yar colaad badan yihiin dadka deegaanka kale ee gudaha ku jira. Waxaan ku yihi namari geed geed baan u geynay, jilibkan baa degan, jilibkan baa degan, jilibkan degan,
geedkiina hadda banaane ya geedkiina wakaase dee iska soo diyaar garooba aha dhulkuna de waa dhulka adarkii sida iska banaane waxaad ka qabsanaysiin de diyaar wuxuu dhul banaan baan leenahay anaguna waxa leena dhul buuro ay macdan ka buuxdo oo wax faqdaan laana yalahaydaaye dee kaale haddaad dhaqaale nagu dhaantiinna dee adduunyadii tekhnolojiyada casrigu adduunyadii mka tekhnolojiyada casriga gaadhee dee qalabkii yare lagu baadhbaadhay bibimu siinaya iyagu way jabiyaan waxama yaqaanaan isagoo jawaha situ kuula imanaya uu kule waxaan baadh hadda wuxuu sitaa waa dhiman ma garanay wixii ilaahay bay ka sarray haye ma garanay wuxuu sito haye markaasuu mari cawlo sitaayo warma nintan $500 iska qaadana hadda waa jawaan qofkaa qaatay laga eba inuu ka helayo $1,000 $500 markuu waxba ka heli waayo waagadhab waxaa nigula hadlaya kadib saddex been baan joognay sidiiba maaragtay lagu soo dhoweeyey ilaahay khayra siiyaguna dadkaasi dadkoodii inay u yimaadeen bay tabayeen waan isku baahannahay anuu suldaanka guud ee reerkaan ahay ilaa jabuuti ilaa iyo maaragtay etoobiya ilaa somalilan iminkana de maaragtay dad walaalaha yaatiin waa suldaanka yidhi waan isku soo birnay waa isku soo isku mina dad wala dhashay baan nahay dad ehelaanna dad waxaan nahay muxuu ahaa meel kasoo tafirmaana haddii maanta ilaahay iskeen soo celiyo dee waqtigii caalamku iskeen soo celiyo dee horta alxamdulilah baan layaano waqti fiicanna waa la kulmay nin dhallinyaraana waha waxaan ahay dee meel kasta waxaan ahay qurbojoog iyo qulquljoog baan ahaa anagu ninka gudaha joog waa qulquljoog xagga kale waa qurbojoog labada dhinac markaa waa nahay iminka marka waxaan aad aad iyo aad igu faraxsanahay sida maaragtay aan maaragtay xiirka aanu bilownay annagii suldaanku waxaan jeclahay xiirkaasi inuunu sii istaagin inuunu sii istaagin baan aad iyo aad aan liga ballanqaadaya haddaad waqooyi timaadiin amaad timaadiin odhmaaye inaad timaadiin baan jecela oo horta bal aragtiin dadka walaalihiina ee ehelkiina ehelkaa degan dhulkay degan yihiin idinka waxba aan ka qabsan horta bal kaalay markaasaad dee jeclaan doonti halkaana waxaan idin ka ballanqaadaya inayna cid inaga xigin aysan jirin qolada reer waqooyigeegu waan iska fadul badanno markay luqada arkaabe waa xamraa waa xamraa waxay sidhahda marka intaana xaggan qoladan sokaa yar dadka yar fiirtay xaggii gashay waxa weeyaan waxba uma fiirsadaan ninkii yimaada waa nin walaalkooda ehelkooda laakiin maanta waxaad ku xisaabtantiin inaad u imanaysiin walaalkiin iyo maaratay muxuu aha dadkiini inaad u imanaysiin inaad ku xisaabtantiin taana waan idinka ballanqaadaya suldaanka wuxuu halkaa ka yibsiday guri madarasad buu sameeyey marka wuxuu labaynamood xaggaa koonfurta joogo maaratay muxuu aha adeero ah baa soo kaxay labadaynamood walla af soomaali baa jeegiyey koonfurta unbay dee afkoodu ka hadlaya airboorkaa lagu qabsaday waana dhallinyaro xaaladdu markaa way iskeer adkaydoo dee waxaan dee qoladinkan dee al-shabaab iyo waxaas maaratay markaa laga yar cabsanay yadu socotay suldaan xuninka waa horaa laga soo daayo intaasi baleeg waa qiimo oo qofkaasi ehelkaygii soo sheegtay la soo daayo waa magacaygii wuxuu sheegtay marka waxaa idin ka ballanqaadaya maanta waan joognaa laakiin berri ma joogno haddii anigu aan tago halkaa oo timaadiin si qalbi furan kalgacal leh oon cid indiga xigin inaad u timaadiin yaan jeclahay inaad maaratay waddankii timaadiin iminka de waxaan joognaa waa qurbo laakiin waa sheeko laakiin markaad timaadiin idinku inaad dadkiina aragtiin iminkaanu markaa noqdo waqtigii siyaarada la gaadhay waqtigan ay iminka November ilaa bilaase siyaaradan malanaya marka labadii sano marba waqtigu maaratay dhulku waxaan idhahnaa galbeedku naq baan idhahnaa marka roobku yardo-o in xaggaade siyaarada la yartago marka waqtigii haddaa noqdo in siyaaradii in la tegi doono anunbay igu xidhan tahay haddii dib aan u dhigi karo oo dee anigu leedihi barwalban waan soo gaadhaynaana de kolley waan samayn karaa anunbay taasina igu xidhan tahay laakiin waxaani ballanqaaday sidaa xidhiikeennu u bilaabmay wada dhalashadeenu u bilaabatay inay u socoto tii maanta inuu istaagisa inaa noqon inay sii socoto ay sidaa ku socoto ayaan aad ugu hambal yaan aad u jecla
waxaanan aada u hambalyeynayaa shirkadda barakaad sheekh axmed nuur ee ilaahay u fududeeyey inuu cunuqabateyntii iyo xayraaddii laga qaaday ayaan iyadana maarata u ducaynaynaa. Sheekhana waxaan leenahay cadow badan baa jira eh, kulley dadaalkaagu ma yaree, ilaahay maaragtay ka dhatiro, ilaahay isagana cimrika u dheereeyo, dhammaantii intii xanuunsanaysana allaha caafiyo, intii dhimatayna allahuna xariisto. Kulley waxaan leeyahay barasho wanaagsan, waxaan leeyahay sidaa tafiirteennii maanta halkaa isku timiday inay sidaa maaragtay u wada xiriiraan ayaana waan jecela. Xaggaa haddii aad timaadiinna aniga inii joogo, dad badan oo maaragtay xaggaa joogana way jiraan, waad soo arki doontiin, laakiin xiriirku ha socdo. Guulaystaan ileeyahay dad wada dhashay baan nigu hambalyeynaya, guulbaan nigu rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.